waxaan oo wanaagsan daawadayaal meel walbood inagala socotaan ku soo dhowaada barnaamij cusub. barnaamijkeena maanta waxa aynu diiradda ku saari doonaa mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa ee muslimiinta soo maray qarnigii koowaad ee hijriyada. barnaamijkeena si gaar ah maanta waxa aynu diiradda ugu saari doonaa nin afrikaan ah oo muslimiinta ka mid ahaa qarnigii koowaad, kaasi oo furtay dhulka loo yaqaano Andalus. barnaamijkeena sidoo kale waxa aynu ku qaadan dhigi doonaa ninkan taariikhdiisa iyo qaybo badan oo ka mid ah halgankii uu soo maray inuu dhulkaasi furto. daawadayaal, waxa inaga xusuusin ah afrikaan marka aynu leenahay ma aha qofka inuu madow yahay ama uu cad yahay. waxa aynu kala jeednaa qaaradda uu ku dhashay oo ah qaaradda Afrika, sida qofka ku dhasha Aasiyaba loo yiraahdo Asian, ama qofka qaaradda Yurub ku dhasha loo yiraahdo qof reer Yurub ah. aynu dib ugu soo noqonnay barnaamijkeena maanta waxa aynu uga hadli doonaa Tariq bin Zayd oo ahaa nin Afrika ka soo jeeda, muslimkana qaybo badan oo ka mid ah Spain ku fiiriyey, isagoo weliba geesinimadii uu muujiyey ay ahayd mid ay dadka oo idil la yaabeen qarnigaasi. laakiin waxa urku taalla iyo murugo kugu reebaya waxaasi oo dadaal ahaa iyo dagaalladaasi loo soo galay in dhulkaasi lagu xoreeyo haddii ay noqdeen halbacaad lagu lisay. maanta qaybo badan oo ka mid ah dhulkaasi Andalus oo ay furteen muslimiinta qarnigii koowaad ee hijriga waxa uu gacanta ugu jiraa salibiyiinta, kuwaasi oo weliba qaybo badan oo ka mid ah masaajidadii ku yaallay u beddelay kaniisado, waxaana ka mid ah masaajidka ugu weyn Spain ee muslimiinta ay ku dhiseen halkaasi oo la sheegay in tiirarkiisa keliya ay kor u dhaafayeen 1000 tiir, balse maanta ah mid gacanta ugu jira salibiyiinta oo weliba aysan wax tala iyo tusaale ah muslimiinta ku lahayn. daawade, haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like garay si ay dhiirigelin inoogu noqoto. sidoo kale si sheer garay si u gaaro saaxiibo badan oo adiga kugu xiran. mahadsanid. ku soo dhowow barnaamijkii. qarnigii koowaad ee hijriga waxaa jiray nin muslim ah oo ilaah uu ku manaystay geesinimo iyo sidoo kale alla ka cabsiino, weliba ahaa mid ka mid ah geesiyadii ka soo baxay qaaradda Afrika, gaar ahaan waqooyiga Afrika. magiciisa waxaa la dhihi jiray Tariq bin Zayd radiyallahu canhu, waxa uuna ahaa mid ka mid ah halgamayaashii militariga muslimiinta soo maray ee weliba gacan bir ah ku qabtay gaaladii markaasi islahaa waad awood badan tihiin, tusayna muslimiinta waxa ay yihiin iyo sidoo kale waxa uu ka dhigan yahay halganka muslimiinta oo ahaa mid xaq ku taagan. waxa uu dhashay taariikhdu marka ay ahayd 50-kii hijriyada, kuna beegnayd miilaadiga 640. waxa uuna ku dhashay gudaha Aasiya, balse waxa uu ka soo jeeday waddanka Aljeeriya oo ku yaalla waqooyiga Afrika. sida ay taariikhyahanadu sheegaan, ninkani waxa uu ka soo jeeday qabiilka la yiraahdo Almaziikh oo dega qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga Afrika, gaar ahaan waddanka Liibiya, Aljeeriya iyo sidoo kale Marooko. waxaana la sheegaa qabiilkaasi ilaa maanta in ay ku nool yihiin waddamadaasi aynu kor ku soo xusnay ee kala ah Marooko, Aljeeriya iyo Liibiya. waxaa xusid mudan Almaziikh, qabiilka la yiraahdo ee ku nool Marooko iyo waddamada kale ee aynu soo sheegnay Islaamka ka hor inay ahaayeen dad mushrikiin ah oo caabudi jiray sanamyada, waxa ayna ahaayeen kuwo ku noolaa dhalanteed ku salaysan duulaan iyo sidoo kaleete dil iyo isdhac, balse diinta Islaamku marka ay soo gaartay ayaa waxa ay ka mid noqdeen dadyoogii diinta Islaamka u gargaaray, weliba noqday kuwo gacan weyn ka geystay faafidii diinta Islaamka haddii ay ahaan lahayd waqooyiga Afrika iyo sidoo kaleeta qaybo ka mid ah qaaradda Yurub. balse Tariq bin Zayd waxa uu isagu ku dhashay muslimnimo, sababtoo ah waxa ay taariikhyahanadu sheegaan inkastoo ay isku khilaafsan yihiin aabihii iyo awoogii qofka uu ahaa mid ka mid ah labadaasi inuu yimid qaaradda Aasiya, halkaasna lagu dhalay Tariq bin Zayd weliba uu ku dhashay diinta Islaamka, waayo aabihii ama awoogii hadda kii uu ahaado inkastoo taariikhyahanadu isku khilaafsan yihiin ayaa muslim ahaa, sidaasna waxa uu ku dhashay diinta Islaamka. isagoo da'diisu aad ay u yar tahay ayaa waxa uu bartay diinta Islaamka iyo sidoo kaleeta luuqadda Carabiga, sababtoo ah qabiilkiisa oo la yiraahdo Barbarka kuma aynan hadlaynin luuqadda Carabiga. sidaas darteed Tariq bin Zayd waxa uu isagu ku hadlayay luuqadda Carabiga, waxaana sidoo kaleeta u wehelisay luuqaddiisa Barbarka oo aabihii uu ku dadaalay inuu aad u barto. waxa uuna yaqaanay labadaasi luuqadood oo midna ay tahay Barbarka, tan kalena ay tahay Carabiga. dowladdii xilligaasi uu ku hoos noolaa waxa ay ahayd dowladdii Umawiyiinta, waxaana lagu tilmaamaa xilligii uu Tariq bin Zayd noolaa in ay ahayd xilligii dahabiga ahayd ee soo martay dowladdii Umawiyiinta.
سببت لو يري حلقي دهبيقة ها الصامري دولدي أمويين تنا وحاي هيد إن إسلام كو كوفا في ميلة بطن أو كمده آسيا يو يورب غارهان إسلام كو سعودي إلا باريغا شينها لنكا كلانا أقود بي إلا قلبيتك أندلوس هقاميه دولد داسي هقامينا يين وحا وها الوليد بن عبد المالك رضي الله عنه أو أها مت كمده هقامياشي تابعين تا صامري الوليد بن عبد الملك حلقاني وحاو أها مد عيدمادة مسلمين تا أكلا ديرو باريغا قلبيتكا يسدو كليتة رولالكا كليتة إي ساي براس وحاينا أهايين مسلمين تا كوو مالين بماليكا كسين دم بيسا كسي فيدايا رولالكا آسيا يا قايبا كليتة أو بدن وأينا قبصدين ساي براس حلقان أيينا أهيد حلقي أو صوبر باري أو وليبا أو أها نين ألين يراء تاريخ بن زيد وحاونا آد وجعلا إنو كبيرا إذا مادا مسلمين تا قايبتا ميليتيريغا إسوغو وليبا مروالبا كوها من جيلي إنو مرعون جهادكا أبحو إسوغو دين تا إلهي كو دفاعيا سيفتي سا حلي حليادا كاميدا أياهو قاميهي مسلمين تا وحاو قوان صدي إنو ديرو لبا عيدا منو او ديرو رولكا هادا ليرادا هنديا يا باكستان ومركاسي لديه جيلي السيند أيادو قايبتا لبادنا لو ديري قاردا أفريكا qaybta koobaad ee aaday Pakistan iyo Hindiya waxa hoggaaminayay hoggaamiye liirahdo Muhammad bin Qasim oo ahaa dagaalyaan muslimiinta kamid ahaa halka ciidamada loo diray qaarada Afrika gaar ahaan Waqooyiga Afrikana uu hoggaaminayay Musa bin Nusayr Tariq bin Walid waxa uu kamid ahaa ciidamadii loo soo diray Waqooyiga Afrika maadaama isagu uu ahaa nin Afrikaan ah kana soo jeeda qoomiyadda Barbarka ciidamadii muslimiinta ahaana halkaasi ayay soo gaareen dagaal culus iyo sidoo kale taqalqaaloyin aad u fara badan markii la galay kadib diinta islaamka waa ay ku xasishay waqooyiga afrika waxa uuna arkay Musa ibn Nusayr Tariq bin Zayd inuu yahay nin halgamaa ah geesina ah sidoo kalena uu leeyahay aragti fog oo waliba fikr iyo qadiyad diinta islaamka lagu faafinayo ay ku jirto sidaas darteed waxa uu warqad u soo diray hoggaamiyihii muslimiinta ee joogay Aasiya waxa uuna u sheegay in ciidankiisa uu ka mid yahay nin geesi ah oo ka mid ah dadkii ka soo jeeday barbarka ahna mid diinta islaamka seeftiisa ay ka daalin in lagu difaaco hoggaamiyihii muslimiinta aad ayuu ula dhacay fikirkii laga bixiyay Tariq bin Zayd waxa uuna go'aansaday in uu ka mid noqdo saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada muslimiinta Musa ibn Nusayr waxa la siiyay ogolaashiye ah wax walba oo ninkaasi uu qaban karo inuu qabto isla markiiba Tariq bin Zayd waxaa laga dhigay gudoomiyaha dhulkii la dhihi jiray Tanjeer maantana loo yaqaano Morocco waxa uuna ahaa hoggaamiyihii xukumayay Morocco tan iyo intii diinta islaamka ay isaga ugu baahanaysay inuu gaarsiiyo meelo kale oo ka baxsan dhulka isaga uu xukumo sida taariikhyahanadu ay sheegaan Tariq bin Zayd xilliga loo magacaabay inuu gudoomiye u noqdo dhulkaasi Tanjeer waxa ay ahayd 89kii Hijriyada waxa uuna xukunka hayay muddo 3 sano ah oo uu xukumayay gobolkaasi 3daas sano kadib hoggaamiyahani muslimiinta ah waxa uu aragti fog ka qaatay in diinta islaamka uu ka talaabiyo badweynta mediterranean-ka una gaarsiyo qaarada Yurub balse intaas ka hor ayaa dhowr warqadood waxa ay soo gaareen hoggaamiyihii muslimiinta ee xukumayay waqooyiga Afrika Musa ibn Nusayr kuwaasi oo ka yimid dad isugu jiray Kirishtaan iyo Yuhuud kuwaasi oo ka cabanayay in dowlad gaala ah ay aad u cabiidinayso kana codsanayay muslimiinta inay garab siiyaan oo laga dulqaado dulmiga iyaga lagu hayo markani Tariq bin Zayd waxaa laga dhigay madaxii ciidamada muslimiinta ee waqooyiga Afrika waxa uuna ahaa hoggaamiyihii hoggaaminayay ciidamada muslimiinta waxaana la amray inuu aado dhulka Andalus kana soo furto halkaasi balse dhibaatada ugu weyn ee isaga haysatay ayaa waxa ay ahayd ciidan sidaa u fara badan ma uusan haysanin oo waxa uu haystay ciidan tiradiisu ay aad ugu yartahay kuwa gaalada markaasi haystay dhulkii Andalus ciidamada Tariq bin Zayd xilligaasi uu watay waxa ay ka koobnaayeen sida taariikhyahanadu ay sheegaan 7,000 waxayna u badnaayeen ciidamo laga soo kala aruuriyay qoomiyadda ama beesha la yiraahdo Barbarka kuwaasi oo ku noolaa waqooyiga Afrika uuna ka dhashay hoggaamiyahani Tariq bin Zayd muslimiintii markii u jihaysteen dhankii Al-Andalus meeshii koobaad ee ay gaareen waxaa la yiraahdaa Jabal al-Tariq maantana reer Yurubku ay u yaqaanaan Jabralta halkaasi ayayna muslimiintu ku nasteen markii koobaad inta aynan u sii dhaadhicin dhulkaasi Andalus
waxaana xusid mudan in magacani Jabaralta ama Jabaral Tariq uu ka yimid magaca Tariq bin Zayd hogaamiyihii ciidamada muslimiinta xilligaasi hogaaminayay. ciidamadii muslimiinta wixii intaasi ka dambeeyey waqti saas ah iskama aysan luminin waxa ayna sii anbaqaadeen dagaalkoodii ku wajahnaa in la furto dhulka Andalus. markii koowaad waxa ay furteen dhulka la yiraahdo Tartagna ama Tartagna hadda sida aad u taqaano, waxa ayna makaniyeen gacan ku hayntii dhulkaasi. markii ay muslimiinta sidaasi u qabsadeen dhulkaasi ayaa isla markiiba warkii waxa uu gaaray boqorkii nasaarada ahaa ee xukumayay dhulkaasi Andalus ee la dhihi jiray Roderick. waxa uuna go'aansaday inuu ciidamo fara badan u soo diro dhulkaasi si muslimiinta loogu celiyo in halkaasi ay soo gaaraan. waxa uuna soo diray ciidamo tiradooda ay gaarayaan 100,000, balse tirada rasmiga ah ilaah unbaa yaqaano. waxaase xaqiiqo ah in ay tiradu aad uga badnayd kuwa uu watay Tariq bin Zayd. intaasi kadib, Tariq bin Zayd markii uu ogaaday in ciidamo ay ku soo wajahan yihiin ayaa waxa uu u dirsaday codsi hogaamiyihii isaga soo magacaabay markii hore ee ahaa Musa bin Nusayr, oo ka codsaday in ciidamo lagu soo xoojiyo muslimiinta oo markaasi tiradoodu ay ahayd 7,000, waxaana loo soo diray 5,000 oo ciidamo ah. tirada guud ee ciidamada markaasi ku wajahan in ay furtaan dhulkaasi waxa ay tiro ahaan gaarayaan 12,000, rabana in ay wajahaan 100,000 oo ciidamo ah, balse ciddii Alle u qoro guusha mar walba waa ay guuleysanaysaa oo tiradu wax ma sheegto. intaasi kadib, waxa ay sheegaan taariikhyahanadu markay ciidamadii isu yimaadeen, Tariq bin Zayd waxa uu amray in dhammaan la burburiyo ciidamadii doomihii ay ku yimaadeen, waxa uuna ka codsaday burburkooda in badda dhinaceeda lagu tubo. waa ayna wada burburiyeen oo ciidamadii wax dooma ah uma aynan soo harin. waxa uu markaasi kadib u jeediyey khudbad aad u macaaneyd oo taariikhda gashay. waxa uu yiri, dadkaygow, idinkoo ah ciidamadaydii miyaad gadaal u cararaysaan, balse ogaada halkan dambe waxa inaga jirta badweynta oo meel aan marno ma laha, bad ayaa ina soo celinayso, wax aan ku marnana ma haysano oo doomihii oo idil waan burburinay. horena waxa inaga jira ciidamadii xoogga badnaa ee Kirishtaanka, balse waxa aad ogaataan ilaah ciddii uu ugu talagalo in ay guuleysanayso oo tirada ay waxba sheegaynin. iimaankana uu yahay shayga wax walba xukumo oo loo baahan yahay inuu mar walba qofka iimaan yeesho. maanta wax kaloo idin anfacaya ma jirta ilaa taqwada ilaah ma ogii. sidoo kale Alla ka cabsiinada iyo ilaah oo aad talada saarataan ayaad wax walba ku qaban kartaan. waxaad sidoo kale ogaataan in gaaladu ay ciidamadoodu hubkooda iyo weliba wax walba idinla soo aadayaan oo aynan inka gabanaynin, idinkuna aad diyaar u ahaataan wax walba oo aad markaasi isaga dhicin kartaan. khudbadda oo aad u dheereed waxa uu ku soo gabagabeeyey waxa aan inka ballan qaadayaa qofka ugu horeeya ee dagaalka gala in aan noqdo, waxaanna inka codsanayaa haddii aan noqdo qofka ugu horeeya ee halkaasi lagu dila in aad sii wadaan go'aanka ah in diinta Islaamka lagu faafiyo Andalus. khudbaddiina waa uu soo gabagabeeyey. wixii intaasi ka dambeeyana dagaalkii ayaa bilowday. ciidamadii waa la isjafay, waa la islaayay, kadibna waxa ay guusha raacday muslimiintii. gaaladii waa la cirdeeyey, waxaana laga furtay hub fara badan, waa ayna isaga carareen dhulkii. Tariq bin Zayd wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu ahaa mid ku sii socda inuu furto qaybo badan oo ka mid ah dhulkaasi. magaalooyinka uu furtay hogaamiyahani muslimiinta waxaa ka mid ahaa magaalada la yiraahdo Qordoba iyo sidoo kaleeto Malaga, kuwa kaleeto oo aad u fara badanna xilligii dambe ayuu gadaalka furtay. daawadayaal, taariikhda Tariq bin Zayd oo aad u fog darteed kama gaarna in aan dhammaystirno, balse intaasi waxaynu ku soo koobaynaa dagaalkii ugu weynaa ee uu ku furtay qaybo ka mid ah waddanka Spain, waxaana halkaasi ka bilowday taariikhdii muslimiinta ay ku lahaayeen waddanka Spain. hadduu Alla mayadhihin, qaybo kale oo fara badan ayaynu uga hadli doonaa taariikhda muslimiinta ee dhulka Andalus. tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij kale, waa anigoo Axmed Maxamed ah oo inkaga tagaya. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.